ادريس يا خير حتى غير لي aw waynu dhalinyartu yeelku meel kasta ay joogaan waynay taageeraan ingiriiska aw ingiriiska waynay taageeraan faransiiskan iyo qadaad weyntan iyo waxaan la dabacararayaa waxa dhalinyaro midin boqortooyadii ahayn midin duriyadii ahayn duriyadan qadaad weynta da taageeraysa waa noocma ingiriiska la taageero hanad hanado adiga farasiya farasiya adigaa suldaan sidoo حمدا يوم سلام يا منال أطبخ سلام يا ولا لما أنت أطبخ سلام يا سودو هذا أنا سودو هذا صوبتها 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 يا دادو دا قد والدة ميلا ركتين دا قد والدة دادو يهو دا قد والدة ميلا ركتين دا قد والدة واتن دلا شيء هذا دا قد والدة أيين كود يشرنا ساعات دا يلا soo dhawaada waxaan ku ballan qaadayaa dhammaan ciyaalka yar ee ciyaaray iskuulka ee boqortooyada ee reer Soomaaliland inay ingiriiska taageereen mugleyleysta ciidada istaagaan waxa ku jirtay shirkii garaaj Soomaalinta dhow toddoba qabsaday shiraad fiican bay ahayd qodobadii ku jiray dekadda ka mid ahay in ingiriis carrad dala taageero ingiriis carre in la taageero bay ahayd qodobadii ku jirtay shirkii garaajis حالي بارك يقار يرد دقرعك سود فرانسيس كده تاجرين سو روحان من دقرعك ما يود دقرع دوي مانو ها وحنا كخلدان ها تلو وحنا كسيا وهاي دقرعك سكان ده فرانسيس كده تاجرية ها كخلدان هذا ها ده كسيا يا يا لك تربي ما انت يسود رامبا ما انت كنت رناي يا مبا اسمعي ولا لا تبغون سلام يا سودو محمد هذا وارد كاري محمد هذا ني ما انت تراك بذا هاي saakaani waxa layla soo hadlo qofka la soo hadlaa macoodii soo duuban de maasay jirke naanu sanduuqo ma iyo dal ma qariyo saak wadi kula ha jarmal kaani iyo jarmal kaani dhexma maraya ma islaam baa ku yeeshay dugba buwaween talo islaam baa ku yeeshay talo ku buwaween mesh jarmal ku yeeshay de sultan ya jarmal ki bra naaga abadu naagu soo doonatay be warnaga wariyay la kugu dubeenay dib u noqo wariya amadow amadow mandaraq yaan dabada dheer lagu qoonadige dib u noqo saaxib go back your home wallahi and alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh wallahi dhimay soo dhawow ingiriiska la taageero ingiriiska la taageero wali walkan day fardus ay maqlayso fardus ay maqlayso noorta islaanta fardus la ilaawrta ma taqaanin islaanta fardus la ilaawa islaanta akhra ugu dirtay argentina ba akhra ugu dirtay برازيل بيجي دبا جيسي ان هدول اللي نكلي نيجي رونالدو يا بورتوكيس اخر اكو درت واحد رونالدو دو واي تاجر تعال يا كود ميسي بلجيم بيجي دبا جيسي واي تاجر وات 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 تاجر قف فردوس قبل فردوس اللي يراه قف كاركا او سواق فدي ستا اكو ترى انجليز كان تاجر يا كفغو كدرو كار وار فرانسيسكو ريتشبوتي دي انا ور ريتشبوتي بان ما هذه خلطان فرانسيسكو ريتشبوتي انا وال دوريان اليسابيه فروم انجليز على الرزاق من تاغرنا وانا نكو فرانسيس كان يو وحنا دك دك اد ويلو نورت فرانسيس كان يدو كو عيار ييو يا ريتشبوتي كو نورتو سوسيه يلا شبهان ويس يا ان ير ان ير ان ير ان ير وي سوسيه يلا شبهان ما استراد انترو موقف عيسى عبد الله ينكو راكتين نورت ينكو نترو ما غلا ما انت ترو غنتا غلا ما كترا ترو ترى مسلسل قد ايه ما اقول بقى ايه سوق يا ابري يا ريال ابو سلام يا شنو يا ام قول حول هذا هرس نايد صوت انت يرد المارك ناقد كدعه يا ما انت وما انت اوري ودم سوده جديدي ورياه واحد هو برا واحد ما انت نيو ابو الكوبي دي كوب كان اسو ورني ابو ورانا يا ابي warna ku english pon taagerna english pon taagerna der nayman hasanay ma ka qaldan soo digu duriyada waxay duriyadan de jabuuti de taageereysa
haddaad aragtin duriyad jabuuti taageeraysa waddada isku haysta ciise aan isku haysa weeye waa isaaqa isaaqa hadda ciise haddee la dhiga weeye ee ciise haddee dismoodaye war adar kaalaya taageera ee ingiriiska hadda taageera duriyaddu ingiriiskay wax wada goostaan ingiriiskay wax wada cunaan ingiriiskay meel la joogaan dawadinka horaa loo socdo horaa loo socdo taageeri maynu adeer anagu faransiis ma taageerno adeer anagu ingiriis ninka ingiriiskan dawax wada cunay waa boqortooyo maayirraan ku leenahay imise maayir baan ku leenahay iska daaba wax kale reer jacawaal baa dadda maayir ragaa reer jacawaal baaba xitaa maayir ragaa ingiriiska faransiiska reer jacawaalka joogaa dan lifetay soo galaan lifeta dawaxu ma qabtaan dan lifetay dadta soo galaa waa walaalkay dee walaalkayga da muslimka ahay dee jiniir amiir iyo walaalkayga kale da muslimka ahay candhada wiilli maknuudka baalki awl muxuu ahaa fitamen reer burco qofka qaraaca waxay ku leen qofka qaraaca ee ciidan dhalin sheegta gentleman bay ugu yeedhaan waa ma gentleman baata mareen ya gentleman bay ugu yeedhaan wallahi gentleman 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 laakiin aad arkay haha manaali ma taageerayna adoo ingiriis carre ee arkaya maxaa balaayo ku raacinaya iyo qadaad weyn iyo dadaan loo jeedin meel alaale meel ka yimaadan isarkood aan la garanayn ma taageerino dhalinyarta waxaan idiin sheegayaa adagoo habartaa waxuu markay aragto anuu life ku jira waaree haddaynta kale oo dhan ee ma soo qaraacdo life anoo ku jira hadday habartaa xun aragto way soo qaraacaysaa naa waan kuu keenaynaa adeer waan kuu keenaynaa wax yare naga joog kugu dhihi wey dilaahi baan ku borine noo sheer noo sheer a sheer garayna maanta maanta a sheer garayna naga daaya sheerta nimayow sheertu waa nawaalabe sheertu way waalay wey waalay waalay orday waala hooye waala hooye waala hooye waala wey sheertu waa sheer garayna hadal baad nawaashayn dadka life tu waxaa waala sheerta waa sheer like tay you view wista ga waalade adeer aniga sheer garayna wallahi maanta sheer garayna bal maanta aad iska dhigay sheerta ka daaya maanta ni nimayow maasha war waa kan odagii reer jabuutiga dhakada de murqiyada ku lahaa haw halkaas uu murqiyo ku leeyay ani tarmo bidaarta mambarka baasho qaan gaadha anoo halkaan ma murq halkaas ma murq soo leeyay baasho murqi qaan gaadha tro gabowdad iima bidaarta de ma beesha tro ya ilaanu waxaan in bidaarta waa saqiir weey aniga ya al mahan bergan yaraan tima jacsan tima badnaay barta ka fidin jiray halkaa ka fidin jiray waxaan odayaal badan ku odhan jiray bidaartu goormeeda ku dhacday ma idinkoo hurdaa soo kacday inoo tum subax inuu aragtay inigoo bilaa timaha on kaaraa bisin jir aku ciyaari lahayda aku ciyaari lahayda waa markay weynaatay inaad arbay murqiyada deedday ciyaarada dibanaalay ya baash markay weynaatay maanaya murqiyada deedata Alla taageero dhalinyaro ingiriiska hadda la taageero dhalinyaro ingiriiska hadda la taageero waa hogaamiye daacada ninka la yidhaaho Harry Kane waa hogaamiye daacada weeye lixdiisu xasiisi allah ya raxmat defil janna ninkaas waxa weeye ninkaas waa lix loo kale ninka la yidhaaho Harry Kane waxa weeye waa hogaamiye daacada David Beckham mise hogaaminayay xulka ingiriiska sideedu geen waaye sideedu geen waaye naad ku dhacday dhadda bay qaamo waa duriyadda waa duriyadda waa lixli weeye waa lixli weeye ninkaas ala daayo ya wareede mii dhaka murug mii odagii deer jabuutiga mii dhakada murugada ku lahaa bidaarta balsal marso oo maxaan marsanayaa walaal saaraayda bidaarta deeb basasha iyo waxaan tamaan maxaan marinayaa walaal ma marinayo walaal ninka bidaarta leh waa caqli weeye caqli miidhan weeye ninka bidaarta leh maskax baa ku dugan da bidaarta ha ha ingiriiskeena inaku ingiriiskeenahay boqortooyadeenahay boqortooyadeen la soconaa boqortooyada durbaanka maanta si fiican da loo qaraaca dumaro ala dabagalo maalin dhow toole aan kubad daawanayna una badnayna meel baan fafadhinay kubad baan daawanaynay
inan baa noo timi soo carta ciyaarta may bilaabanta walaal ciyaarta may bilaabanta ma aysan kun way bilaabanta walaal waa imisa imisa ma aysan kun waa 0-0 maestra abbo 0 ga yaku horeeyno abbo 0 ga yaku horeeyi ayya بسم الله الرحمن الرحيم او انجليز كاب بدينايه انجليز كاب بدينايه او وهبينك انجليز كوي او وهبينك انجليز كاي اي ولا لقى فردوس بيغا مقته فردوس اي او كروات كاتاي ده سوماها انا ديرو فردوس يري نو برت فردوس تلو انا قبطا فردوس اي ارجنتين ميلي برازيل ميلي Portuguese me Belgium ge halay badkada bad geysi German ki me waxa taageerta oo dhan way harayna dar ina arbal Francis soo taageer in kuwan kale taageer caawo waraad ba ku salaamaya ninka la yiraahdo saaxib ii sheeg in Hassan saaxib aad baan tahay saaxib ku salaamaya waxaan kulay saaxib hanbal iyo saaxib ku waan balayna saaxib inanta quruuxda badan leh joogi jamaal kale saaxib asuu xiri gelisay walaal baan kulay saaxib tenchina imbirna waxa kii sheegay ilaa maana dhowtan de guusinaya no aniga markaa tan guursan la meeday tro tiyan guursan la meel bisa aan isku dubaysan mar maana ma la xog ku dubaysaa naaga ka naaga ko ka soo ar reerka u karinaysa no kaalay anaga no kari ku dhaadee dad aan abaal yaa ku weyn bad u karinaysa kaalay anaga no kari ku dubayni aniga kubada isku ma fiicinin ayaana ayaana idin kubada des des way fiicinin maana maana walaal sugul ayaama soo qabana maanta ayaan bilmaantakaada la siinaysa waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu dheeman aad baan ku salaamayaa dheemanay yaa adigaa dheemantii dhagax xaluulka qiimiga wax dheer buu yidhi ninkii is jiray yaa dumarkaba aadunba iga dhugnugla yaa heesaasan beri waxaan qori jiray waxaan qori jiray gabadh kasta aan la sheekaysto ciyaalu madkoo balaayo dhiyo wallaah yelu mudugo bilay gabadha la shaqaysta waxaan ku dhaa adaa dumarka deeg u dhagan ugu laaday oo qordhin u dib ha ku dhubay adiga may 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 ila armiyad waalan tahay habsa ay afla markan guursanayaan miyan waalan markan afla markan guursanayaan tolki afla dhex keenayaan ugu warna idin ku dhacday xisooda tolki afla markan dhex keenayaan man qof kale man keenan ugu ha ha asamo saaxiibun kuwan balayna ya saaxiib insha Allah habeen kaan balyadaadana saaxib waxaan rabaa meel kaysa saaxib diinan gaadhsiiyo arooska qarniga saaxib dal ku dhigayaa libaax baa ta saaxib ule ana saaxib doon ku soo saasan dariiq saaxib ku soo jira dariiq dariiq aan ku jira saaxib dariiq aan saaxib ku soo jira ya slaani kek baa slaani ku baa waaweyn ku baa waaweyn ya shaari shaari ya ikek anu islaamaha dubay ku haysta dadablayaashan galay anigu inuu yar oo jirmagay la joogto maxaa ku falay anigu salaama hadda hablayaasha haystay dubay baan gelaya saaxib ama gadar jooga dacdada waaweyn leh subxaanallah inaa dumar badan waa shukaasday dimin rag ahayn dumar badan waa shukaasday laakiin imika shukaasiga hadda iskuma fiicnin saan u gawooyuda saan soddog u noqdayba soddog saan u noqdayba dumarka annaku iskuma fiicnin imika wallaahi waan kula maraateenaa asalaamu calaykum waalaykum salaam yaa na kooyga adiga kala dal lagu ciyaaraya muugti yare ana yare gentleman ba ku dhaamo naag la siiyay wardanin laag la siiyay dan waan ka weyn ala dan aad ku dhaaday ana yaro uf waad quraysaa wariya fadraata wariya gentleman ba ku dhaamo naag la siiyay waxaad ku hadlaysideek naad ku dhaaday uu nuciibayebe uu nuciibayee dan ugu daraaja awalba ma aha raaja awal ilaahay yadu markaa jeel horta muugti wariya hanadow allah ila gabadh baa la siiyey raaja awal ilaahay yadu markaa jeel ilaahay abuurtay daraaja awal yadu markaa jeel wallahi bil hore la qoray bil hore unaga nin laag la siiyey saaxiibon ka weyn nin naag la siiyey on ka weyn saaxiib naalatu la calay nin naag loo keenay kula guusay na heede show de produce wa haglantayda aashiq iyo waxaan wadaa de produce kugu dhaade noorta afraan wada afkala maxaan ugu soo dayay inmayo na yar shot oo ingiriiska in yar ka baratay de wagu sidii nimo riya ilaahay ma diisa garanay inaar wallahi caawa dikra di ingiriisku de u haraya aniga way di caawa wallahi waraya haddii ku sii socoto haddii ku sii dhacdaat ya mid kale ciyaarta markay dhamaatay lagu dhaafay farduusay way laga bidiyay taada wallahi nasiibka dad naga yiliyay oo Brazil dad nasiibka ka yiliyay
جرمال نسيبك هاي لي أرجنتين نسيبك هاديك هاي لي بيلشم حالة يا آخرها قدرت يسقنا هو بسم الله الرحمن الرحيم الله ما واحد تاجر تاوي ودقي يمبي يا رجع عوالوا أيانا أيانا إذا رجع عوالوا كو ومدك هي رجع ده هي ستي ميل هو شيء كي كو غرسي مي كو شيء نرجع عوال بنا لا تا رجع هيك ميل ورد ورد أبلا أدر حمر كبرا أبلا رجع حمر كمر كد بيسين برا ده كو تامر رجع عوال بنا لا تر وما بني سكت بيني سنا أبلا كان يرد لو تقول كويس تقولي واحد لو تقول كويس تبى رجع عوال يا فاهم لي سوي يا يلقون أنا يسوي الله سيهم عدي السلام عليكم ولا حالة ده دوار كورة الله ينط في عنا والله ولا حالة ده هاد بيفي عن تي وحوي ومية مية ما شاء الله أدي قول الله قول هاي الله يفرح هذا ديسكو يدينا ما أنت ناس يبحوا واتشدة واتشدة ما هي بسوء الله أي توبيان كده ساعد والله هل قد صوم مرتين دنا نقو دنا نقو فردوسي خلاص عون لها لكن أنا فردوس قارئ أنا سارن ثي ناو لقاه كي قبنا كده ماشي نبي ولا أنا فبنا دي فردوس يوكي بودي له بدنا نعمل له طب باش أكده وادي كده لو راعي نيو يا بسم الله الرحمن الرحيم والإنجليز يلا تاجر على كل حال وحيد الله يجي إنجليز تاجر إنجليز يلا تاجر هل كانوا انجليزكي معها هل كانوا كارتيف معها هل كانوا معها ارد انجليزكي لوكا كسيات دعنا قاس عنده وينو صديق اطبال هاد عربانو يا عربانو خنم يا يمنبانو خنم يا عربانو هل كانوا عربا دكته بلا اي دفت دوين لي ماشا عربا دكته ماشا ارض الصومال وي صومالي با دكته انت افريكان هاد دكته عربت الله العربانو هاي ورد عرب قبطة دا ويمن بي دكته يا عربتي ورد يمن قبطة go your home waxaan oo suuraa iyo waxaan dhaqan xumaa iyo darata waxaan la daadeer iyo waxaan sheegaysi waxaan dhaqan xumo arata la waxan alaykum salaam raxmatullahi wa barakatuh ala samsamay wala soo dhaw anuu ingiriis ka saaran gabta ingiriis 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 ah kruat kruat today we beat like women pap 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 ukara sana بلا ينساقو سيدينا مات بلا ينساقو فصحينا يمبدي من كبد با يمكا من كبد با كبد مرورن كبد مرورن دا داونا يان وي وروا كبد مرورن دا داونا يان بريو هري ناكري تلا لا داون شتو غان غولاي غان غونيد بلا لا داون شتي بانا كبد بريغ برا تشو غين برا كايم ما كبد انا يمكا دد كودن اي كاغو شكين يان ما هاد سلان كاستو دار كيد واي كوما داي حالاي حتا سال ديلو غلبيه يا كروات قداد وين تاغيريس عاو اول بيبل قداد وين عاو وا كروات قف قداد وين تا عاو انغريس تاغيري ان ارغتين دبال دع كسار غرغين نو باهد غرغ نارد كو دحد كسار غرغ والله كمر وين تاغيران باش مخيد كروات وين تاغيران ورتا دين صوبح انا عاو انغريس ودو عاو صوبح اين لا عيارنو فرانسيس كان لا عيارنو waa dagaalka weyna waa ciyaartaaska waa durriyadii iyo qadaad weyn faransiiska ma arag waxaan oo qadaad weyn oo ciyaarsad ee faransiiska ma arag line upka sideed ba qadaad weyn saddex ba faransiis caadi ah durriyadna ee mudiyarka wade heeri keen waa nin weeye abri yulise ninka yara dan cali waa bar jecelo kan yara meesha isagu ciyaare muwa baalka ii sheeg starly وسجلنا وحوي أربان مغلق وحنورنا وحوي ودر يدي إنجليز كأوضاع يا رأي يلا تاجرين يلا تاجرين يلا تاجرين كروات أو إنجليز كدلا تاجر وان لوف آد بن سلام يا دمانتي ملك استاذ جوتين وعندك كتير يا الله تاجر إنجليز وان لوف تشوس